مسيرو دنبي ويني دعوان كاه مانت او محان دنبي جيستي اسلانتي ود دنبي دي او داد كان اوش علا ايان سود دي لقرلو او محادو دي ليس دريق عن كفوغين دارتي آن دقنا ايا داهر مرقان ايدو دعال تاقن انا سود دي لستاقي دباداد محادي ياشي جركبا ادواح شو ادا سود دي هوغي داب يارو قعانتي دي كجيران كود دليبي او دبقان الله ساري ايانا وابد دبالي iyana waa bad dabaal saliid ay dabka saartay haygu daday dagto dusha hayga yar gaado samaha ka dambeeyay talaaqahan iga ho talaaqahan iga ho talaaqahan iga ho ool waa ku dariyanshi fadalaqtu sadaxdaada fadalaqtu sadaxdaada oo wax iga dambeeyay dabadeed intay aaday la iidaadi caruurti oo daadi u yiraa dusha dam kasta ee ilaahay ku duleeyay adiga ka dambeeyay kana kala dadka buuxa ina naagta disha ma masir ba ka dambeeyay dulliyo aan wax ogeyn hadaba yaa ku dambeeyay adiga aad doqonaa dumar tii kula joogta ka weysa daryeele xadul saarin dunuub kacbar ruux duushaa nar weeye dabeere dalaq dhe oo lagu naar nin ragoon aad dilay haday naareba deeso jannada daar ka jeexo ee dumar koo la dilaa dunuub aad u sareysi dambi weeye ogaaw wallahi waa dambi weyn dib dambay ma aanan fareena qofkii ay doona talo dalaq ma hareen war ma qiil daydaydan شيخ قيل ديدان علماء عقيل ديدان علماء عقيل ديدان علماء